muuqaaladoodii sidii laygu soo dirayay mobilkii baa iga buuxsamay. Horta waa mahadsantihiin asxaabay dhammaantiin, waan idiin mahadcelinayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteen, waa barteen kulmi jirnay, waa alaaka midi bro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer garay barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara meel xoogaa buuq buuqbuuqa baan joogaa, waa inaan mikrofoonka afka kusii dhaweeyaa. Yes, hahay, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Marka koowaad, ilaahay baan u mahad celinaynaa mahad ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna, nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku salino, haddii ay walaal xilli salaad kuu tahay yaana ku mashquulin. Ahay salaada aad kadib usoo laabo muuqaalkay. Walaalaha channelka ku xiran, aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan commentiga aad uga bixisaan, sida sharafta badan oo aad like-ta u saartaan, dhiirigelinta subscribe-ku waaye. Walaalaha qalbiga kala socdaa tihiin, waxaan idin leeyahay kaliya laab. Intaa kadib bal waxaynu ku socon doonaa Maarish muuqaaladeenu daawan, kadibna idinka idaawanaya qaarkiin iyo kuwa kale oo dad sharaf iyo qiimale ah ayaa commenti bixiyey. Commentigaasaynu baldul istaagaynaa. Commentiyada dadka badanaa waa ka leexleexan jirnay, laakiin maanta barnaamijka oo dhan bal commentiga laga bixiyey dagaalka ka dhexeeya Maarish iyo Qorax ku Dhigle, iyo waxa kalifay iyo sababta iyo nidaamka waynu ku hadli doonaa. Bal marka koowaad aynu wax yar muuqaalka isla daawano. Waxaynu ku bilaabaynaa Ayuub Carlo Don oo soo dhex galay muuqaal lifekiina laga duubay Don Carlo murmaya ah. Marna waa dhexdhexaadin, markan waa dhexdhexaadintii falcelintii dadka ka timid. Qaar badan waxaa arkay adiga ku taageeraya, qaar kaasoo horjeedo adiga iyo Jack oo laba qof oo laisku kimbarta dadku kimbarteen isku kiin ogaayeen soo wada shaqeeyey in heerkaas ay isla gaartaan xalay, maxaa sababay? Waa su-aal fiican. Horta wax saa u weyn ma jirin, wax yaroo iska easy ahayd. Laakiin dadka qaarkood oo falcelinta ka dhiibanaya, dad waxaa jira life-ka daawanayay oo bilow ilaa dhammaan la socday, iyo dad wixii lasoo jarjaray oo muusiqiiraa la saaray oo la macmacaanayay oon arkay, ma fahantee? Saw horta anaka dood baa legameka anaku dheerayna camal ah hadal isku keenay. Hadalkaasna wuxuu iska ahaaday hadal iska common oo wax iska normal ah. Fikirkiisu asaga ka hadlay, ana fikirkaygan ka hadlay. Kadib xoogaa adiga doodiyaana la dheeraatay, dee qasab maahayna labada qof isfahanti moogta, mararka qaar isfahan waa ama misunderstanding wuu dhici karaa. So waan siyara fahmi weyne, markaas yara fahmi weyneyna si xoogaa disrespecti ah oo yara jees camal ah buu u qosqosle, maksaaxan ku iraahday waa laga fiican yahay qosolka bila maala yacniga ah, anakoo ka hadlayna wax siiriya toobiga, ma fahanta? Maanta adoo ila hadlayso ani dooda naga kululaatay, haddaan kuu qosqoslo oo meelaha aan fiirfiiriyo qosolka maxaa ku qoslaysaa? Jis caadi ila hadal, waa idhahay moogtaa normal waay. So ani intii laan dhahay, kadibna dadka intii wax kale u fasirteen qosolkeeda qosolkiisa ka xun tahay, inuu qoslo ma rabto, maariya qosolka jeclaan jirta camal hadda way diiday. Dhow saas ma ahan, ani qof baan qosolkiisa ka xun mahay ma jirin. Qof walaalkee waaye, dad isdagaali kara ama dad inta isla gaari kara maba nihinbo. Laakiin waxa waaye dood yaa naga yara hallowday,
أصلاً إذا أصلاً لين رج أو إيش هو أي ورقة فما وضو مرأة أراب لين رج إلى هيكاد جاي حالة تتشيو شركة عاد كذي حتى وقرن وعي كل يوم قرن عايز يكنا قطيب لكن وحوادي مر هذا على سوق بي أنا كنا دجال لقط حيم وجرم فانتس أوكي وعي هاي انتاس تري بل واحد نفيرني إنه مقال كله كم والله بالله دتكوا دتكوا اتحاد ما أكتي ناهوي كندا وكل شغنا يارتا دتك كدا وياي كمنتي كديقلي عشو وح كلامه كندا وح كندا وح انتي ورجبنا عيدا كدايا yes say والله in 1 month is cool هل بيه بس والله المنوذي حلي رمبو شيقي تدكو آد بي وحي وقد يبنيان فكر وايه كمان أنا وحي تري استريسكا كندا كسو دوو مركان كلها اسكمت إهم بي تري بل أدون شوقين أو كوكو بلاوضي كوكو بلاوضي كي سحضارا كوم وليكو ما إيمان وزوجة كلها حن وح يقصوا قارتي كندا وماش وقولي بكبرن دجالك يشدده يسكديرك يو أديات حنتا رأي كرسي قارن حقيقة له وح كلها مودنينا وقارتي سي والله تضم المات كلها لكن تكلية وقصوا ككحنا قدي مركي كندا تكتي دتكو check هل قف أو وح كشيء ياكم يجلو damaan kanada san ma lagu noqdaa maraba aniga kanada kanada ay gurigaab kanada san ma lagu noqdaa kulaha wallahi billahi dadkaani aad ma 1 week stress annisay wallahi iska yeeliyeen xaaladun fair comment ku digle ya reer kumanti ku diigle umadeena maaha gabadhi waa jafeen gabadhi hilfahay u laabeen say u hadlayso wiiri kuwiin qaawan ah igu soo dhacday runtii kani meel daran ii reer muskood buu la aaday new name mrs feminist ku magac cusub mrs shan daqiiqo waa gartay kanada wax u dhintay malaha macnaa waa soo gaabi waxbay u dhintay kanada wax u dhintay walle iyo bille comment ku dhiglay inay iyadu iska hadle maba oga inay iska hadlayso maba oga macnaa dadku waxay la yaabayeen gabadha hadalkeeda barnaamijka ay ku jireen mowduuci waa ka bixeen iyadii qor ku dhigle barnaamijku waa ku kala tageen haddana way sii qofkaana wuxuu yiri Canada hadaan tago ballan waayo waji cusub aan la soo baxa wallahi la arfu ku maray bimaala waji lugu yaqaanay waji aalahayn baan la soo baxaya Canada ayay qalad ka aamintay iyada ma ahane waa sabab waa baasaboorka Canada
dadkii waxay uga dhagan tahay iyada ma aha waa Canada. Canada waaye ku dhalan gaar Canada waaye ku dhalan gaartay gabadhu u yiri ciyaalsay wallahi waaye. Okay. Ilaahu cafi qofka qoraalkan arkayo. Oo Canada ma saan bay dadka u bedeshaa maba aan ogeyni. Bimaana dadku commentigu wax kale ma aha meeshaan idin soo dhigi doona bal comment ku dhigliyaasha asxaabteeda comment ku waa idin wataa horta waa idin wataa aad baa idin wataa maalmahan waa waxa weeye comment ku dhigliyaasha waa idin soo qaadan doona waa naga waasheen bal hadalkoodii iyaga iyo waxa kalifay arintan bayn wax yar eegay Okay, no, I'm not going to be able to do this. qorax dhiiglana uu qosliya aad buu isaga qosliya oo reer kursigaana aad isaga fariisto hadal iyo muran buu joojin waayay isagu waa qosliya iyadan xanaaq baa ka muuqda dabcan waxa jira wax aynaan inagu arkin sida anigu aan malaynayo inagu ma aragno reer commenti Canada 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 ba inaga dhigtay laakiin wax kala jira waxyaabo u gaara qorax ku dhiglana waa arkay xagga wuxuu adigu uun waxyaabo gaar ah ba jira oo xanaaq ah oo gabadha si gaar ah u xanaaqsan tahay sababtoo ah dadkani intii aynu baranay way isla qosliyeen jag marish maanta sayda qorax badan lahaa qoraxda leey waa adi ma bisa igloyo way qwalo samarish qosol la kamay xanaaq jirin مارينا قصل كما حنا ماريشنا قصل كما حنا قشرين قروح كدير لنا قصل كما حنا قشرين سيدا اينو نقانا اساقو 90 معناها بقول كي بس سغاشن اي سغال وا قصلا عيد كستو العيار ايو وو قصلا قصل كيسو وح عادية ايادا مركو كل جرم وقالادا وانين اسكا قصلو اها سيدا لقو يقان منا اها وحدا حالي كلية وقال كامركي ديليين ولا صبحي ما لكن يدو مالي ولبي ودا قسلي جريني وحي سوماليد كما ما هذا صعب كمحا هبين لو هبين لوتما هدان حيلي كو جرين ماليش قسلكا نولوشودي واسو ودا قسليين انتي اي سي قالين اما انتي اينو برناي وي ودا قسليين لكن قسلكا مخي او خناقدي وخبا جيره ايغا كليا كو كوبان labadoodu ay isla og yihiin intan aynu arkaynana ka dheer oo aan ahayn intan waa sidaan anagu isleeyahay intaas aan idinku darsanaya asxaabtii reer comment ku dhigle waa yahay inta hadeen uga gudubno walaashin maarish iyo walaalkeen origa aams bal horta suug iyo walaalkeen qurux ku dhigle waxaan ugu xariifkan taariikhdu ku dhacday oo kale haday kugu dhacdo adoo noom ku jira maxaa sameyn lahayd عرف كان نومبو كتري قلا اوهشي سي واوي مادين صلاة جناسي كتو كدين اساقو صلاة دي ميت اساقو او چيفا اسلام مركيبا
حريف كان واحد اسمه صورتي إلا قف مرق هردده كك اسمه أجا إنه إنتي وحه هذا اللي هي أنا حي وانوله وانوله ما تمن بولي لا هو محسوني ولا أنا وانوله الله يا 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 baalkii muqaal duubkii wuxuu galay meel kastoo galay Soomaalida heerka ma inuu gaarin laakiin waa arin aad ajeeb u ah way intaas oo kusoo gabagabeynay waxaan idinka tagayaa salaamun laahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh noo li kulanteen.